بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. محمد عمر بانهي برخدين توشيغي وحنوي كتران وحنسكد إيران أنت استرسي إن شاء الله. قفك الصوي النجم ذا وحلكم كسكن يقفك الصوت دقيقة ذا إنه كتشرنا كده كتشر قل قل خنالشوا وحمر والبوتشوا وهيجن ويحي أجي حينا إنه كده عدان ثق كنار دع ذا كنار دعيسو dib nuu ay doonto baa yeelatay ma tahay mise maaha ma tahay mise maaha su'aashan rabay inaan ku bilaabo hadalkayga waxa weey hadii adduunyada intaynu ku noolnahay dibtu ay tahay waxaynu dhaxlo leenahay oo markasta ay nagu dhacayso aynaan marnaba ka badbaadin laba aragtiin buu idaarku ku qaabilaa dib kasto dhac labada aragti midii waxa weey in ibn aadam ku dibta ka cararo geesinimadii uu ku wajihi lahaa uu ku xallin lahaana laga waayo halka ay dhibaatadaasi ku xallibteen uu joogeynta nolosha uga hadhay iyo halka labaad oo ah in ibn aadam ku intuu labadiisa lugood ku istaago uu yidhaahdo dib yahay umaad iman aniga iimaad iman si aad iila joogto ila abad laakiin waxaad iigu timiday si aad ii dhaafto layli keliyaan adii tahay inaan kaa faa'iidaysto oon kalsoonidayda iyo geesinimadayda iyo qofnimadayda iyo ahaanshahayga kugula tacaalaanad mudan tahay labada aragtiyood wax u dhexeeya hadduu jiro qof ku qaabilo dhibku farta hataaga please مثلاً وقتي أنا هدي أنا دلنا كفت ما كم قاعد كرو كن يسجال بقول يك كبكياعي أيو قل قل كنا لا شو كسب بيرين ويل دائر مر كان كن سجال بقول يك كبكياعي لي حسلوني يد جنانشو يود الشر يود الصعب يقرن نمو يد ولد هي النور سجني مشرين تطب خبايك عرين معناها جود دجال بس عدي قفك السوق فوق قلب يسنا قري أنت ده وجوه من قفك حل جاه يستنا وحي قري بقاس فوق كوي لا ليا قري جاه أنت ده سوق وجوه إنه أحنا بس كمان يكون سجال بقول يك بقية عيهين ها أم مايا ها سوما حلقاس وكو صوبي ربيل دا ايري نولوشا سيداد قياسي كرتان تدقو حي النفل عالي يكريد كل جيران مستيبوين كي يسامين توقيان ايو تقال كسعوداي وفو البو حيقو ايمو ربايوا بدبادو يحسلوني ينقي يني مرنق باقو نظر وحكم النقضيكو الهي والصوابي inay sii noolaadaan kana hadhaan waqtiga adagaysa iskuul buu tagay iskuulka uu tagay waa qiyaasaysan mar dagaal laga soo qabtay qalabka iyo hantida iyo gacanta ku haynta intii leekanaysa waxyaabaha uu aad ku xasuustay uu iga warramay wiilkaasi waxa ka mid ahaa inuu si fiican u xasuusan yahay macalin ardayda wejiga miiska u saara faraha miiska u saara kadib ul isticmaalaynta badan ardayduna marka galaas lagu jiro mar walba ay dareemaan jawi cabsi ay ka baqaan macalinku inuu uleeyo wuu koray wuxuu la koray bulsho si guud caqligoogu aanu buuxin aan inta badan ka fikirin samaha iyo dhinaca togan ee nolosha
bulsho aan inta badan nasiib u helin duruufahay ku nool yihiin awgood inay helaan xirfado nololeed oo ay noloshooda ku maareystaan kagana qaalib noqdaan ay kaga sarreeyaan wax kastoo nolosha soo hordhigto hayaankii ugu jiraan waxay rabaan helidooda. Wuxuu la noolaaday xilli dhalinyarta aanay haysan jiho iyo tilmaan. Tilmaanta keliya ay haysteen ahayd caqligooda. Xilli ay dhalinyartu u nugleyd inay balwado iyo dagaallo iyo dib u dhac iyo halgaad noloshooda iyo dadkooda wax ku ah ay deriska gaarka ay leeyihiin ay ahayd. Wuxuu la soo noolaaday xilli ay dadku u nugul yihiin inay ku dhacaan xanuunno dareen iyo xanuunno maskaxeed mental and emotional health issues. Wuxuu la soo darsay oo la soo noolaa bulshadii Ilaahay ka dhaliyay oo wax badan oo bulshooyinka caalamka ay haystaan aan haysan laakiin haddana weli geesinimo ku nool taagan oo leh waana kan noloshuna mar baan kan liba gaarin. Markuu wiilkii koray ee uu weynaaday ee uu garaadaystay ee uu dareemay baahida caqli, baahida maskaxeed, baahida dareen iyo baahida jireed iyo baahida iyo oonka aqooneed ee haya ay ficiisa dunida ku noolay helaan si fududna u helaan la'aanteedaas markuu ku koro ku weynaaday wuxuu isweydiiyey su'aashii aan idin weydiinay hadda. Waa tan dhibaatada aniga iyo masalada nolosheeda la hordhigay. Ma waxay hor yaalla inaan aqbalo kuna istaago siday amrayso masaladan lay hordhigay? Mise waxaan qaataa dariiq kale oo odhanaya sidaad adigu leedahay ma shaqaynayso? Waxaa shaqaynaysa sidaan anigu leeyahay. Kuwaasani Ilaahay baa adduunka ay keensaday, wuxuuna ii ballan qaaday in doonistayda iyo hankayga uu igu arsaaqayo. Ma raba sidaad rabto inaan noqdo ee waxaan rabaa sidaan rabo inaan noqdo. Labadii ikhtiyaar ama labadii doorasho wuxuu qaatay doorashada geesinimadu ku lamaan tahay ee caqliga iyo damiirka caafimaadka qaba ee ibni aadamku tilmaamayo oo ah inaad labadaad lugood ku istaagto wax walbana ku aqbasho siday yihiin aaminsan inaad tahay ka bedelaya siday noloshu u socoto. Waa haddaad aaminsan tahay inaad karto aanad leedahay waxay qaadanaysay inaad samayso.